wasiirka shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ayaa sheegtay in doorashooyinka soo socday ee Soomaaliland haweenka loo qoondeeyay kuraas u gaar ah ku jira xukuumadda Soomaaliland. Warkaas waxa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahaana Mukhtar Carab Yuusuf. Wasiirka wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda Jaamac Gaane oo ka hadashay kulan lagu dafurayay haweenka iyo kaalinta ay kaga jiraan siyaasadda dalka. Ugu horeenba waxa ay ka hadashay dhalinyarada xukuumadda ee saamiga haweenka, waxa ayna sheegtay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gudbiyay golaha wakiilada kootada haweenka lagaga siiyay doorashooyinka soo socda ee wakiilada iyo golayaasha deegaanka dalka. Waxaana ay tiri kulankan maanta aanu halkan ku dafurayno 22 bisha tobnaad ee 2018 wuxuu ka qayb yahay ama uu daba jooga kulamadeenni caadiga ahaa aynu kaga hadli jirnay xaaladda haweenka. Wuxuu si kaga duwan yahay hal shay oo kaliya, runtii waxa ka go'an dawladda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, si kastaba ha ahaatee, inay qabsoonto doorashada golaha baarlamaanka iyo ta golaha deegaankuba. Sidaa darteed waxay kaga duwan tahay arintani waa inaynu dhexda guntiga iskaga xidhno oo aynu dardar gelino xaalad kasta oo aynu ku suurta gelin karno, sidoo kale aynu ku lafagurno inaga qudheena maxaa inaga qaldan. Waqti dheer baynu soo wadnaa ilaa dawladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waqtigii 2010 uu xukunka qabsaday xisbiga kulmiye ama uu ku guuleystay talada dalka, waxa la soo waday kootada haweenka. Haddana weli may suura gelin. Anigoo u mahad celinaya madaxweynaha maanta talada dalka haya oo ku guuleystay inuu golaha wasiirada soo hordhigo, laguna ansixiyo inay hablaha golaha wakiilada ka helaan 18 xubnood, runtii aad baan ugaga mahad celinaya. Haddana waxaan weli suura gelin inay fariistaan habluhu kursigii baarlamaanka qaranka Soomaaliland lahaa, kaas oo runtii qaranka dan u ah, hablaha dan u ah dalka dhisidii sanadan wa waayo. Wax weeyaan waxaynu wada ogsoonahay dalku waa wuxuu la mid yahay deeq qoys buu ka bilaabmaa, qof buu ka bilaabmaa, qoys buu tagaa, wadabadeedna qoyso ururay weeyaan Soomaaliland. Waxaynu ognahay qoys hooyo la'aan noolaan kara ama jiri kara inaanu jirin, maadaama oo ay ayn ka tahay habluhu waxay qaranka u yihiin hooyadii bay ka dhigan yihiin. Runtii tiir dhexaad bay nolosha ka yihiin, wax soo saarkay ka yihiin, cashuur bixintay ka yihiin, siyaasadda laftigeeda ayay ka yihiin. Waxaad ogsoon tihiin xisbi waliba awoodda uu ku leeyahay ama taageerada uu ka haysta haweenka reer Soomaaliland ayuunbuu masraxa siyaasadda ku soo fuula. Sidaa aawadeed maxaa hortaagan inay iyagu ka mid noqdaan hadday golihii wasiirada ku jiraan, hadday xisaabta qaranka ku jiraan? Maxaa u diidaya in ay hablihii ka mid noqdaan golayaasha? Waxaan qabaa sharci ka reebaya inaanu jirin. Waxa weeyaan sharcigu waa dimuqraadiyad, maaha dee kitaabka munazilka ahi wixii Ilaahay ka reebay gabdhuhu ma doonayaan. Had iyo goraale siyaabo khaldan baa loo soo dhigaa hadallada. Wax weeyaan habluhu wixii Ilaahay ka siiyey xukunka ayay ogol yihiin, waxaanay doonayaan oo keliya intii uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabdhihii noolaa waqtigii uu isagu talada hayay uu ka siiyey. Waxaan qabaa waxyaabaha aqoonsiga Soomaaliland hortaagan inay qayb ka tahay aqoonsi la'aanta haweenka reer Soomaaliland ee halganka dheer u soo maray qarankan jiritaankiisa. Sidaa darteed waxaanu aqoonsi ka doonaynaa raggayaga siyaasadda ku jira, kuwa dhaqanka, kuwa maxaan dhahday aqoonyahanka ah, culimo aw diinta, intuba inay support kareeyaan oo ay ogolaadaan qaybna ka siiyaan hablaha talada golayaasha qaranka Soomaaliland leeyahay. Runtii kulankani maaha mid waqti kooban aynu ku dhamayn doono, insha Allahu Tacaala waynu la faguri doonaa wax badan, waxaynu eegi doonaa maxaa inaga qaldan, maxaa laynooga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan kelmaddan ugu soo kacay inaan idinka mahad celiyo imaatinkiina, sidoo kale aan idin sheego inuu shirkani si rasmiya inoogu furmay aynu kaga hadlayno ama ku lafagurayno kootada haweenka qaranka Soomaaliland iyo sidii loo meel mar. Waa Mukhtar Carab, RTN TV, Hargeysa.